وزيرك دولست هودا يا رماها جرامضة يا بنتلان أحمد علي عثمان أحمد كراش أيام قال جرو وك قد واقين ويا هاي مشرع وتاجن حلك ما دحوينا كحجين كه بنتلان وريها هيجا محمد صالح جامع يا فافانت وركاس نوايا wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Ahmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa munaasabadan kaga dhawaaqay inuu u sharaxay xilka madaxweyne ku xigee ee Puntland ee doorashada bisha koowaad ee sanadka 2019 ismada iyo uqaasha Puntland oo madashan ka qayb galay ayaa musharax Karaash u rajeeyay inuu ku guuleysto xilkan salaanka bacdi waxaan aad ugu mahadnaqayaa aadna u soo dhoweynaya musharaxnimada Ahmed maanta uu ku dhawaaqay aad baan ugu hambalyeynaya waana soo dhoweynaya insha Allah waxaan Ilaahay ugu rajeynaynaa in xilka Ilaahay uu fududeeyo musharax madaxweyne ku soo dhawow waxaan yahay jagada ay doonaysid Ilaahay haduu raali ka yeelo waa ku himeynaynaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala wixii khayr ku jiro inuu Ilaahay ku waajibo توفيق لنا كوافجي إن شاء الله تعالى تذكر قلوبتنا كوافعو أحمد علم عثمان أحمد كراش أعمل فرق سور دوو وأركام هالعلم لنا شرحتها شرح لي قرانا ونقوى قورين وسيرك ندوم أصوم مرتي هذه أدفع أركام هالعلم لنا وحنا كسو قبينا يا اللهم ولا علينا خيارنا سور دوينا نا حلتا ودونا ينا حلتا ودونا ينا إلهي وحنا كفرين qof bilaa aadana kaba abaaliito qof walba waxa uu la yimaado allah wuu aqbalayaa markii marka maanta sharaf iyo qiimo aad ka qaadataaniin idinku aan xilhayn yaa iyadoo xawaala aan bacidiba idinku haysan bay soo baxaysaa yaa idinka imaan cadiyo ama ku cunayo ku ciideeyo ahmed waa nin aan ku kalsoonahay dhammaan ummadda Puntland ilaa meesha ugu dambeysa ilaa meesha ugu horeysa ahmed waa hawlkar waa nin aan ku kalsoonahay waa nin Puntland difaaceeda ka qayb qaadan kara waa nin kalsoonideysa iyo jacaylkiisa aanu aragnay wadalinimo musharax madaxweyne ku xigeen Ahmed Karaash oo dhankiisa munaasabada khudbad kooban ka jeediyay ayaa sharaxay waxa uu qaban doono hadii la doorto iyo waxa uu soo qabsomay intii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo kan duulista hawada ee Puntland wasaaradda arrimaha gudaha waxaan sameeyay 1920 baan moodayaa hadda inay yihiin council oo dowladood baan u sameeyay saddex waxaan maleeyaa saddex baa ka jiray markii aan imin Puntland oo dhan Garoowe iyo Boosaas iyo Gaalkacay Gaalkacay ma jirin miya laba ama saddex baa ka jiray intaa waxaan ku sameeyay anigoo dadka isimada ruqaasha odayaasha haweenka iyo madaxda iga sareysa la kaashanaya biyaha waxa uu baasaweyn waa joogtaa biyaha waanu ka wada shaqaynaa waarihii waxaan soo wada maray degmooyinka waxaad arkaysaa aniga oo maxay ahaytay dooni saaran oo ka gudbaya hurdiye iyo meelaha ugu fafur aan la gaari jirin oo kansalada aan ka soo dhisay oo soo maray way badan yihiin waxqabadku runtii aanu halkaa ka qabannay way badan yihiin Puntland waa isnaqana xoogaal baan oday xoogaal baanahay xoogaal la Puntland intoo dambe way tahay niyadda ku hayo oo ah difaaca mid gudaha iyo mid xuduudahaaba Maxamed Saalax SBC Garoomada iyo waa ka hadlay